بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ساكي الصباح دي وحد عي قرح ميشا لو يقعنو إكس كنترول آدا ودادا آدا أبقوي halkaas oo ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn ee ku laadeen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo kala hayay nolol maalmeedkooda oo kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda iyo caruur oo kala hayay iskuuladooda oo da'ya iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhaxeeya X control yabgooye oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado ilaahay ha u naxariisto jannadiisa iyo naxariistiisa allah siiyo qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samir iyo iimaan allah ka siiyo waqtiga ku soo beegantay waxay ahayd waqti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dawladooda marna lama qalbi jabin karo marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiisa kooxdan argagaxisada ah ee shabaab waa koox u shaqaysa argagaxis caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed inay xalaaleystaan dhiigooda ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed ay burburiyaan wax dhismo ah shabaab wax ma dhisaan waxbay duniyaan ma dhisaan iskuulo ma dhisaan goobo caafimaad ma quudiyaan shacab kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyay oo loo howlgeliyay inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka inay laayaan shacabka Soomaaliyeed inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan u leeyahay waxaan ku adkeenayaa xukuumadda ama aan faraya inay si degdeg ah u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqay isbitaalada yaalla ay si degdeg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda isbitaalada yaalla wax alla wixii taakuleena ay la gaari karaan la gaaraan waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samir iyo iimaan dhibkaan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah dalku wuxuu ku jiraa dagaal inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed aysan u socon dadka u shaqeeya dawladda waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namadayso oo aan hal meel uga soo wada jeesano la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh